war xashiish wuxuu noqonaa ilmu noqonaa ilmo daroogada wadanka la isticmaalo heerkay maraysaa iyadoo nooc daawada oo si qalad loo isticmaalo haato qofna haaskiisa inta asoo caadiya inta dilo inuu qoslaayo lama hadda nin kale la yiri gabadhiisu waxa la dilay ee haaskiisa uu dilay dhacdo kale hadda waxa la soo wariinayaa isla shabeelaha hoos ka dhacday oo iyadana haweenay ninkeedii dib gaarsiisay waayahay marka maxaa asal u ah marka arrimahan arrimahan aniga aragti ahaan waxaan qabaa wadanku waxa aad ugu faafaya daroogada dragiski nooc kasta uu yahay noocba noocii ka weynaa ayaa wadanka soo galay noocba noocii ka weynaa dhalinyarada isticmaalaysa dragiska ama daroogada intaas la eg cid u taagan oo la dagaalamaysa marka xashiishka maalmo la joogo xashiishaa lasoo qabta la yidhaahdo marka laga tago war xashiish wuxuu noqonaa ilmu noqonaa ilmo daroogada wadanka la isticmaalo heerkay maraysa iyadoo nooca daawada oo si qalada loo isticmaalo haato daroogo caadiyo la keena haato taasaa u baahan in aan u wada istaagno qofna xaaskiisa inta asoo caadiya inta dilo inuu qoslaayo lamaa qofna inta qabta xaaskiisa inuu jarjaro wax sahlan maa qof dumarana inay sidaas samayso ninkeeda in dhibaato u geysa iyadana ma sahlan waa in daraagiska daroogada wadanka si toosa loola dagaalamaa gaar ahaan hay-adaha amniga booliiska in loo iyo shacabka cid kasta in loo istaago daroogadan wadanka aada ugu faaftay dhaqankeena bedelaysa wanaaggii qoyska bedelaysa dhalinyaro qoys cid walba isticmaalkan wadan kusii faafaya sharoobooyinkan ilaa west africa ka yimid inta la qabto qofka uu cabaayo qofka iska dhareeraayo wadada dhinacyadeedu iska jiifo waxaasna waxuu baahan lala dagaalamo si marka arrimahaasoo dhan aan uga hortagno waxaa loo baahan yahay mas-uuliyad in ay iska saaraan booliiska waxaa kaloo jira magaalada waxaa arkaysaa qof baa intii istaaga wuxuu ku hadlayaa wax alla wixii laga xishoon jiray